ruuhaanti arintani markay soo baxday waxaan isleeyahay qof kastaba waxay ku noqotay argagax iyo shock waxaan filan waa waxaan la qaadan karin ayay ku noqotay maxaa yeelay dal deriska aya oo yaqaan qawaaniinta caalamka oo xaruntii midowga afrika oo aad waligeen bedelis ahaydeen oo cilaaqo wanaagsan ay muhiimad ka dhaxaysay oo muddo dheer aanu doonaynay lagu celinay madaxdu in la iloobo xaaladihii iyo taariikhdii qadhaadeeyda muxuu aha la soo maray in la iloobo laga gudbo oo loo gudbo deris wanaag iyo muxuu aha wada shaqayn iyo muxuu aha ixtiraam iyo muxuu aha looga gudbo in hal mar qura la yiraahdo dhulkii soomaaliyeed baan qayb qaadanayaa oo qarnigan iyo xilligan la jooga waxay noqotay deeqwaali halkii ugu dambeysay ay noqotay shock bay nagu noqotay waa muxuu aha taariikh horaa jirtay oo itoobiya isku day jirtay inay mandiqada sayla iyo gobolka awdal guud ahaan ay rabtay inay qaadato oo ama ay ku bedelato dhul sidii berigii mogta gumaysiga reserve area ay ku bedelato balanballe iyo muxuu aha iyo galdoga berigii mingisto oo muxuu aha emele sinaawi xilliyo badan uu damac ka galay mililigii ka horreeyay xilligii hore ay muxuu aha intaas u galay marka damacaasoo jireenkii waa jiray laakiin waxaa loo malaynayay inuu muxuu aha damacaasina laga gudbay deris wanaagna muxuu aha loo wareegay waxaa runtii waxay noqotay wax filan waaya waxaa kaloo iyadna filan waa noqotay in qof maamul sheeganaya oo hoggaan umadeeda oo muxuu hayay dalkana ciidan ka soo noqday oo u soo halgamay oo le waanu soo muxuu hayay ee halgankii baan ka soo qayb galay muxuu aha ummadda soomaaliyeed lagu difaacayay inuu dagaalkii 77-kii baan ka qayb galay inuu soo horkaco oo yidhaahdo dhulkay baan iibinayaa oon gumaysi gelinaya ta muxuu ahaay runtii xanuunka badan leh ee ka sii xanuun badan damaca muxuu ahaayay waalida ethoobiya waxa weeye garaadka hoggaanka muxuu ahaay ka jira somalilan ee muuse biixi inuu intuu addis ababa tego isagoon cidnaba la tashan dadkiisa la tashan wasiiradiisii la socday aan la tashan cidnaba haba yaraatee ka wagaysiin inuu muxuu aha warqad u saxeexo badda soomaaliyeed baan bixiyey oo weliba dhul intaa leeg baan siiyey oo muxuu ku bedeshay haddana sheeris laygu daro muxuu aha airlinekan ku bedeshay caqliga noocaasa waxaan u malaynayaa taariikhda rekoordkii ugu sarreeyuu gelayaa waalida ee muxuu aha hogaamiya ku dhaqaaqo ayuu gelaya marka waxaan isleeyahay ummadda soomaaliyeed inay markii muxuu ahaay maamulada iyo hoggaanka noocaasa waalidu ku dhacdo inay muxuu ahaa weliba isleeyahay malaha gaboona u dheer yahay inay muxuu ahaa iska qabtaan oo muxuu aha iska xidhxidhaan oo hadday doonaanna maxkamad taagaan si aanu dadkoogii ubadkooga aanu gumaysu gelin shock bay nagu wada noqotay shacabkii soomaaliyeed ee somalilan deganaa ee xorriyadda usoo halgamay ee gumaysiga kaga saxeexay haragga kaga saxeexay inaanay ku dhalan inaanay ku dhiman oo lagu aasin inaanay cid kalena dhulkaasi siinin lagaga saxeexay haragga inuu maanta nin hogaamiye sheeganaya oo qarnigan joogaay uu yidhaahdo si fudud baan sheeris airlineka layga siinayo ayaan muxuu aha ku iibsaday dhulkii soomaaliya